Soomaaliland ayaa safka hore ka soo gashay wadamada la aqoonsan doono ee miiska uu saaran yahay ictiraafkoodu. In ka badan 30 sannadood ayaa ay u xusul duubaysay inay aqoonsi caalamiya ka hesho Soomaaliland adduunka intiisa kale. Tacab iyo dadaal badan kadib waxaa muuqda midhadhalkiisii xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ku dadaashay faafinta iyo fidinta qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana aynu warbixinteenna ku qodobayn doonaa rajada cusub ee aqoonsiga Soomaaliland. Waxaa soo iftiimaya calanka Soomaaliland oo ka muuqda caalamka intiisa kale, iyadoo oo dadaal fara badan ay ku bixinaysay 30 sannadood in ka badan inay halkan soo gaadho. Waxaana jira wadamo badan oo sideeda oo kale ah oo aan la aqoonsanayn, hase ahaatee xusulduub ugu jira inay ictiraaf caalamiya ka helaan caalamka. Guule orodka aan nasashada lahayn ee ay Soomaaliland ugu jirtay guusheeda ayaa waxa muuqda waqtigan xaadirka midha dhalkiisii. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weerar ciri iyo dhula ku qaaday sidii ay qadiyadda Soomaaliland uga dhaadhicin lahayd caalamka intii ay talada waddanka haysay, ayaa waxaa muuqata habkii Soomaaliland loola macaamili jiray iyo halkii ay joogtay inay kor uga soo qaaday. Taasi iyo oo keentay inay Soomaaliland ka soo dhex muuqato wadamada aqoonsigoodu miiska saaran yahay ee 10 sannadood ee foodo inagu soo haya caalamka ka heli doona. Duulaanka doonista aqoonsi caalamiya ee ay xukuumadda madaxweyne Biixi qaaday ayaa waxa ay ka bilowday wadamada Afrika iyo sidii ay u kala xigeen, waxaana ay markii dambe ku baahday qaaradda Yurub iyo Ameerika, kuwaasi oo ay ka gaadhay guulo la taaban karo. Waxaa iyaduna xusid mudan taqdiidka lagu soo xidhay wadanka Taiwan oo aan isagu aqoonsi haysan, hase ahaatee ictiraaf wax ka muhiimsan haya, kaasi oo maalgashiyada shidaal baadhista iyo horumarinta waxbarashada Soomaaliland ka caawin doona oo ay baahi weyn u qabto. Waana cilaaqaad muhiim oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi cawaaqibkiisa leedahay, kaasi oo noqday mid ay dhallinyarada Soomaaliland horumar u horseeda, iyadoo ay qaarkood ka heleen waxbarasho wadanka Taiwan. Waana tallaabo la filayay lana sugayay in ka badan 30 sannadood inay Soomaaliland ku jirto 5 waddan ee aqoonsigoodu miiska saaran yahay ciseynta ka heli doona caalamka ee caalamkoodu ka baban doono. Tani oo ay Soomaaliland hawl badan iyo hagardaamo badan u soo martay 30 sannadood ee ay Soomaaliya inteedii kale ka maqnayd, iyada oo naf iyo maalba loo soo huray Soomaaliya oo lagu biiray 1960-kii in dib looga noqdo, ayaa iminka waxaa muuqda ifafaalihii ugu fiicnaaya ay Soomaaliland ku heli lahayd aqoonsiga, waxaana ku suntanaan doonta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.